wargeyska The Star oo halkan saddexaad ee loogu akhriska badan yahay Kenya ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay Kenya waa inay si qoto dheer ula socotaa dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Wargeyska ayaa ku baaqay in Kenya ay ka digtoonaato ciidamada danab ee loo sameynayo dowladda Soomaaliya ee iskaashiga la leh iyo iskaashiyada kale ee ay ku tilaabsanayso Soomaaliya. The Star ayaa sheegay booqasho heerkeedu sareeyo oo ay Soomaaliya ku tageen masuuliyiin sarsare oo Mareykan ka tirsan kuwaas oo kala safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo hoggaamiyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM General Thomas Welsh. Waxaa labada masuul kulamo ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray iskaashi amni oo dhexmara labada dhinac siiba in la sii horumariyo ciidamada Soomaaliya ee danab oo ay tayadoodu sarreyso. Danab ayuu wargeysku sheegay in lagu tilmaami karo ciidamada ugu tayada sarreeya Soomaaliya kuwaas oo ay yeelan doonto ilaa iyo shan guuto. Wargeyska waxa uu sidoo kale soo qaatay shir Mareykanka ku dhexmaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr iyo taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne Donald Trump John Bolton. Shirkaasi oo ka qayb galay wasiirka arrimaha horumarka ee Norway Dag Ente Yusen, taas oo loo baahan yahay in sida wargeysku sheegay in Kenya aysan u dayman la'aan maadaama ay arrintan la xiriirto shidaalka laga helay badweynta Hindiya. Wargeyska ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayo in ciidamadiisa ay kala baxo Soomaaliya oo ay ka mid tahay iyadoo ciidamada Mareykanka ay haatan ku dhex jiraan ciidamada danab loo yaqaano iyo in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Wargeyska waxa uu isweydiiyey sababta Kenya ay dhibana ugu tahay argagixisada. Waxaa kale oo isweydiiyey cidda ay tahay inay difaacdo maadaama Kenya iyo dalal kaleba ay arrimahaasi ka fikiriyaan. Wargeysku waxa uu isweydiiyey sababta ay Soomaaliya xilligan u dardargelisay inay wadamo kale ay u raadsato dhaqaale. Waxaa kale oo wargeysku isweydiinayaa sababta ay Kenya uga hadli la'dahay kiiska maxkamadda cadaaladda adduunka ee la xiriira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya maadaama bisha Sebtembar ay soo dhowdahay xilligaas uu wargeysku uu sheegay in la filayo inuu soo baxo go'aanka maxkamadda. Wargeyska waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in danaha Kenya ay iska indhatiraan madaxda dalalka wadamada kaleba, waxaana uu sii raaciyey oo in ay ka go'an tahay in markaasi la xiro xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo in waaxda socdaalka ay diyaar u tahay in shacabkaas ay la wadaagto dadka ajnabiga ah ee ku sugan gudaha Kenya. Waxa uu wargeyska warkiisa kusoo gabagabeeyey su'aal ay dowladda Kenya markaasi u kormeerto goobaha xuduuda ee dalka laga soo galo ee laga ilaaliyo danaha shacabka reer Kenya. Anaga waxaan ka soconaa jaamacadda Beledweyne, waxaana ahnahay kulliyadda caafimaadka khaasatan Faydoorka. Anagu waxyaaba badan yaynu sameynay, wacyigelin badan kala duwan aanu sameynay, marka weli laakiin dad waaweyn weliba maamuyn maanu tegin, wax nagu cusub waaye. Kulli sababta uu tegweyn waxay tahay anagu markaan wax barayno dadku waxbaa noola soo baray, laakiin dadka wax na soo baray waa maamooyinka. Maama wax barayna ma dhihi karno, keliya waan ka faa'iidaysanaynaa. Saa qiyaasaya kulley dad badan oo da'a ku jira meesha, maasha allah, waxa aad baranaysaana waa xirfad wanaagsan. Qofka bini'aadinka daruuri ma ahan inuu qalin qaato oo wax barto daruuri ma ahan. Waxbarashadu waa diini iyo maadi, waa wax lagama maarmaanka waa diini, waana waajib ku dul saaran, ama weyne ku baro ama yaraanta ku baro. Dadkeena 40 sano ama 50 sano ka weyna intooda badan waxbarashada ma aysan haleelin, wixii ka yar ama iyaga dhalan bay wax bareen. Sidaa awgeed marka hadda inkastoo aanan anaga burbur kadib dhalanay, dowladdu waxay interest siin jirtay siyaad baran markii la baaro xogta la baaro, dadka tiknoolojiyadda ama gacantooda xirfadda kusoo saartan bay muhiimadda siin jirtay. Sababtan waxay tahay qof kasta daruuri maahan inuu wax barto oo qalinkiisa wax ku barta ma ahan. Qofka waa inuu noloshiisa ama qotoloonkiisa raasan karaa ama gurigiisa beelin karaa ama wax soo dhacsan karaa. Ma fahanteen? Qof inuu wax barto oo maanta iskuul shaqo tagay waajib ma ahan. Qof inuu maanta yiraahdo waxbarashada ku dhisan ama 10 sano waxbaranaya ama 6 sano waxbaranaya waa waajib ma ahan. Marka waxbarashadiinoodii ku boorinaynaa, marka socodii ku boorinaynaa, intaa waxaa dheer caafimaadku waa muhiim, caafimaadku waa laga maarmaan. Intii cudurada ku jiraan ama uu ku jiro wasaqda ku jiraan ee wax walba ku jiraan, marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ku dadaashaan caafimaadka, wasaqda iska qabtaan,
nadaafada ama guryaha ama waxa la kala soo kala saartaan inta madad waxay isku qosaan alaabta subax ay ku qootaan waxay isticmaalaan habeenka dhaqitaanka habeenka dhaqan ama dooraday dhaqan taasi waa dhibaato caafimaad darro ay leedahay waxa markaad isticmaal iska dhaq musqulaha iska nadaami qof kasta dadka hadda caqabada taagan waxay tahay maalin hasta maqlay dadka talaalada bixinaya ee guryaha booqanaya ama guryaha aadaya waxa la leeyahay wax bay sidaan cuur bay sidaan iga daayay anagu inta laga talaalka qaadinayna $200 kala baxayna sababta waxay tahay waxaan ka celinayaan cudur ma ka celinayaan kaliya waxay tahay dadaal ma faan wax inaad daawayso waxay ka fiican tahay inaad ka hortagto intaysan iimaanin ka hor marka inkastoo talaalka uu yahay fayras ama cudur qof lagu beeraayo markaas cudurku markuu yimaado oo la saaxiibaa jirka uu ka mid noqonayo haddana waa laga maarmaan xataa hay-adaha markay samaynayaan kambaynka ama ololaha markay samaynayaan ama kaamka ay samaynayaan kaamba kaamka intuu ka nadaafad badiya ay jecliin sababtan waxay tahay ay helayaan dad wax fahmay ay garab siiyaan laakiin qofka markuu digsiga tuuraya jilmada tuuraya sheexa tuuraya digsiga tuuraya waxaa la qabanaya wax ma fahmayaba waqti qaadanaya soo ma marka qofka annaga maama wax baranayna ma dhihi karno maama waa mid waxna soo bartay soo walaalkay cabdinaasir noo sheegay waaye marka hadda kolley adinka waxaadan aqoon idin barayna ma lahan wax walba oo keliya is-xasuusin iyo kala faa'idaysi marka waan idiin hambalyeynayaa markasto kolley saan qiyaasayo waqtiga kusoo jirteen wixii idin dhimin ucis wax yar wixiina dhammayso meesha nolosha ugu wanaagsan ee la doorbidan waxay leeyahay qofka bilaadinkausan niyada ka dhimin qofka dadka waxay isugu jiraan mid baa maarta markaa u timaadeed waxay u sheegtid moraalkaada dhan uu kaa dilayaa ka fagow ka tag hadduu ku yihahda harqaanku wuxun yahay mana asigoo luxun yahay adiga kula fiicayo soo ma asiga ahmiyaddiisa fiirin adigu taada fiirso adigu dantaada doorbid qofka dantaada ha ku qalin haddii aad tirahda anigu maanta waxaan rabaa lahaas inaan qasho waxaan rabaa inaan inta sameeda tira dhib buu ku keenayaa adigu ilaahay tala saaro dantaada raaco qorshahaaga qabso ahmiyaddaada qabso dadka maanta markaa dad maanta inta badan aniga dadka weynka waayeelada waa la sheekaysaa maama hadda maalinahaas wixii ku calcalaysay anigu meel dharkaan ka hela xataa hadda ahayn lahay dadinta loo xariiriyo ama waqti la geliyo ama juhdi la sugliyo sanba ka faa'idaysanaynba limaada waxay wayasayaan ma aaminsanaba waxaasu suurtagal ma ahan fursad waa haysataan maamaqadra khayr allah siiyo kulleyto fursadda halmari ku soo martaa qolooyinka maqaayadaha walley maqaayad magal lamayna maqaayadaha qolooyinka waxay ku qortaan dayn maanta maya berihaa sababtay qoraa mataqaanaa beri inaysan dhammaan inay ogyihiin adiga keliya aad dhiminaysa dulma dama dadkiisaa dhammaadeed ka dhahaan yani maada timaad daynaysa da tiraad wuxuu kule derbiga maxaa ku qoran dayn biri maanta maya biriha waa imaanay biri waad ma dhammaanayso maanta fursadtaan haddaad ka faa'idayso wa biri ayadaa kaa faa'idaysan limaada waa dhimana meel waxna ugu tagaysaa ilmahaagana meeshay kasii qabanayaan adigu waxbaro dadka waxbar dadka masaakiinta garabsii meeshaad wax kaheleysa wax la cun markaa kolleyto intaas ka badan masidna waadna mahadsantihiin maasha allah aamiin waxaan ka socdaa jaamacadda beledweyne waxaana ugu talagalnay inaan wacigelin sameyno oo dadka wax bartay oo halkaanka baranayo aan wax gelinno oo qaabkii wax ay ku wataan iyo professionkooda aan ku taageerno ama aan ugu mahadnoqno horta farstawan waa idiin mahadcelinaa farstawan waa idiin mahadcelinaa sababtoo ah dad waweyn oo wax baranayo n soomaali ahaan way nagu yaraayeen markay runta laga hadlo hadda waxaan ka hadlaynaa aniga especially waxaan ka hadli rabaa the environment of sanitation waxa la yihahdo markii aniga soomaali ahaan waxaa waaye deegaanka iyo nadaafadiisa macnaha waxbarashada waa laga soo hadlay nidaamka ay leedihiin waa laga soo hadlay walaalahay maasha allah khayr allah siiyo marka an waxaan ka hadla rabaa deegaanka nadaafadiisa nadaafadda waa ogtihiin the basic of life waa sanitationka waaye qofka bini'aadamka noloshiisa firstowan waxaa waaye inuu clinical nursing ama clinic inuu yahay oo asiga nadiif uu yahay midda labaad inuu gurigiisa uu nadiif yahay intaasna waxaa nadiifka dhihi kara waa maamada maamana waa the basic of life waa nolosha aas-aaskale ama tiirkeeda markaan dhahayno waa hooyo hooyan lagama maarmaayo sababtoo wax kastoo qaldamana ayaday ku qaldami karaan hadday wax saxnaana ayadaa saxi karta macnaha haddii nadaafaddii tahay haddii train of works ama train of education hadday tahay haddii barbaration ay tahay haddii everything dhinac kasta waxay ku muhiimsan tahay waa muhiimadda the basic of life waa second midda labaad maanta caqabad weynaa jirto aan kaftane raali nahaadee siyaad barra xitaa dad meel saa isugu yimaa iska dhaafa haween iska dhaafe waxaa yareed islaamka soomaaliga laiskula hadlaa yaraa macnaha waxaa ka mid ahayd qisada dhacday nin wuxuu kusoo taga hargeysa kusoo tagaala muqdisho imaaday markaasa waxaa la yidhi asagoo cid meel joogo naagu guursaday naagta markuu guursado wuxuu yidhi naagtan cunuga gabaray u dhashay marka gabar xanuunsanay u dhashay marka oo mar kastaba xanuunsato mar kasta wa xanuunsanaysaa waa tacbaan saanay tahay intay tahay waa soo caanihii lasay way soo celisay qababa aada barbaleen badanay ku furtay macnaha haddana uur kale qaaday macnaha habartii iyadoo cunug xanuunsan haysa uur kale qaaday markaasa waxa uu yidhi marka ninkan wuxuu sugaa maantama hadda cunug xanuunsan ay wado oo saan tacbaan u yahay
bal kan kale uur ku jiro muxuu noqon karaa macna markaas wuxuu markaas gabadha foola qabtay waa la waday isbitaalka liniga la geeyay isbitaalka markii la geeyay waxa la sameeyay gabadha way dhashay markaa ninka af Soomaaliga ba dhiba Soomaaliga qaar dhiba markaas waxa la yiri war waxa dhashay maxay yihiin oo qofku u horeeyo soo baxay war waxa dhashay maxay yihiin markaas wuxuu yiri waxa dhashay igaar ku dhashay leen macna igaarki jaw war igaar maxay tahay igaarku fahmay qaab uu qato waa fahmay markaas waxa la markaas wuxuu isiri igaarkan qof ku fasir banaan karade mid kale asna Soomaali waxba aan ku dhaamin oo qadta ah u tago wuxuu yiri warniyo igaar ay dhashay isaga igaar maxay leeyaa jaw uu yiri niyo waa waalantahay igaar ma lagu sheegaa war igaar haddii ugu yartaa waa libaax laba jir oo yiri macna ya waa libaax laba jir markii af Soomaaligaan ku dhalanay ah horta cariirigaas ku jiray hadda alxamdulillaah alshukr maamooyin intaan dhan in isku soo baxaan waxbarasho ay soo qayb galaan ay isu yimaadaan waa arrin lagu farxo waa arrin muhiim ah maasha Allah aadan idinku mahadcelinna minna xilfadaana wato si wada ilaa training ilaa sababtoo ah maanta waxa xilfada ku baratay sababtoo ah qof kasta isbeshal shaqo uu leeyahay qaasatan shaqo uu leeyahay shaqada uu leeyahay waa wax tan basic ahaan noloshiisa ku tirsan waa macna hadda maanta hadda qof lama helayo wax dhan aan aqaana wax kasta ku shaqeysanaa qof dhahay lama helayo waa kan waa the basic way nolosha aasaasiga oo ku shaqeysanaysa dadad ku talinaysa wax kasta qabsanaysa waa nolol professional macnaha waxa dhaanta qofka jeeb xanuunka u hayo magaalada wax wareeganaayo macnaha ya marka hadda waxa jira afar xisaabodna waa jiraan oo maanta waxbarashada inta badan xoog aan la saarin macnaha waxbarashada gabdha iyo wiil marka la yiraahdo family ahaan maamada ama odiga ma simo wiilka gabdha ma simo xaqiiqda markaan ka hadal sababtoo ah gabdhaan wuxuu isleeyahay markii dugsi sar dhameeyso midaa la baxay oo la guursanaa macnaha odi kasta wuxuu ku tirin gareen marka gabadhiis wuxuu leeyahay waraa adiga hadhow lagu guursanaa anahay dhibin idaf war ma aha muhiimadda taas ma gabadhan ayadoo wax baratay oo lagu guursaday gurigeeda joogto ay ina shaqeysay adoogeed abartay wax ku tari kartaa macna ma aha ninkan aqoonteeda ma guursan gabadha wuxuu guursaday ayada shaqsiyadeedu guursaday xitaa waxaa la rabaa qofkan waxbarashada in loo sinaado macna gabadh iyo wiil waxbarashada in loo sinmo waxaa kaloo ka maqan yastaan nagu jira waxbarashada wax la yiraahdo in la barto wax yastaan nagu jira waa jira NGO-yada ama hay'adaha yararka waxay sameeyaan iskuulaad free ay sameeyaan oo lacag la'aan ah inta badan waxaan leenahay anaga dugsi sare lacagtiisa ma awoodno oo waa dhib $17 soo waan maxay ahaatay mid jaamacadna ma awoodno kii lacag la'aanta loo furin waxaan leenahay agoomada iyo masaakiinta loo furin macnaha waxaas ma la baran karin naga dhaaf ma isbixinaysaa kii free-ga lagaaga dhiga waxaa yeesaysaa waayo fahamka waxaa lagu liita oo education-ka fahamka waxbarashada lagu liita macnaha haddii aan fahmi lahayn faa waxbarashada faa'iidada ay leedahay xilligan annaga harqaankan iyo waxaan hadda isku musa sheeqaaday mar ranka tanaasulayn macnaha wax kale barnaamij kale u gudbileen macnaha marka taasna waxa keenaysa macnaha doorka muhiimka ah oo uu leedahay dawladda in ayadana ay meesha ka maqantaa qaybta dhigashiga dawladda doorka muhiimka ah dawladda ay ka leedna inuu meesha ka maqayaan marka waa ku dheeraad maasha Allah waa idin mahadcelina waa mahasantiin kuna ka wajahay mahasantiin waa soo gaabina insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan soo koob karnaa in madal intaanu maamooyin ama habla oo wax barnaaya waxbarasho ku jira inaan u nimaadno inagoo sameynayna educating health aad bay farxad igu tahay inaan kasoo qayb galo oo wixii aan naqaana aan wax ugu sheegno sidaan ognahay in tacliinta ama wax la barto waa nolosha furaheed waxbarashadu waa noocyo badan tahay keliya ma aha in jaamacad la galo ama iskuulaad laga baxo waxbarashadu aad bay u fara badan tahay mowduuc kasta ama dhinac kasta laga soo gali karaa laakiin muhiimaddu weyn waxay tahay qofku waa inuu wax bartaa waxaan dhigi karnaa waxbarashada waa nolosha idil haddii aysan waxbarasho jirin ama tacliin aysan jirin waa nolol la'aan waa mugdi waa iftiin la'aan bulshada hadday wax barata waxay ka baxday jaahilnimo waxay u baxday horumar iyo baraaro tusaale ahaan intaanu hablo maadaanta wax baranahay maanta oo waxbarashadu u yimaada halka kan inay wax bartaan ritual waxay anfacayaan ilmahooda waxay anfacayaan ubaxa noo soo korahaya ee jiilka dambe ah marka sidaa darteed Allah subxaanahu wa ta'ala xitaa wuu kala saaray oo laba darajo ayuu kala geeyay asigoona barbardhigaya wuxuu yiri qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun war ma siman yihiin ama ma isla eg yihiin qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin jawaabtu maxay jawaabtu waa maya laana qofka aan wax baranin waa jaahil waxbarashadu ama tacliinta waxay bulshadu soo jiidaa isjeclaysi ismaxabaysi kalsooni waxay la dagaalantaa dagaalada waxay la dagaalantaa qabyaalada tusaale ahaan intaanu hable ah waxay halka kan u yimaadeen inay wax bartaan
waxaa laga yaabaa mid ku cid inay jirin oo tu weli cidda ay ka soo baxday oo halka kana isugu yimaadeen way isku barteen. Markay isku barteen waxaa ka dhexaysa maxabo, kalgacayl, kalsooni, wada shaqayn. Waxaa laga yaabaa